waayahy haddaa maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood inagoo soo kokoobi doona horta ninkan aad arkaysaan waa abukarbaalle waa ninka u n-k u fadhiya dawladda jaarka inuu nahay federaalk ee soomaaliya isagoo liis ku soo daray guddoomiyaha golaha guurtida ee saleebaan nuur iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa mar allo markay shireen beelweyntii habar jeclo ee namankii hugintaa qayb ka mid a afka kala taaga bal in yar ila daawada haddaba

haddaba nimankan calaacalaaya ee saldhigooduna uu yahay buuhoodle markay ogaadeen in beelweynta sharafta lehee habar jeclo ay iskugu wada yimaadeen shir ayaa waxay yidhahdaan waxaynu rabnaa nabad nabadda idinkanilaga waayay cidda laga helayo wa ayo waayo dadbaad kusoo doonateen deegaanadooda oo dad baad ku soo doonateen sharaftooda haddaba waxaynu leennahay haddaad idinku maalmo dha weyd aada duulaan soo qaadeen oo aa isla heedeen reero ka mida reeraha habar jeclo duulaan ku noqda idinkoo wada dhan saaad u wada dhan tihiin aada isla heedeenna waa sulumadooga iskugu taga markay habar jeclo u timid ay walaalahood usoo hiiliyeen maanta afkaad kala taaganaysaan nabaddu idinka ayaa dan iniigu jirtaa oo waxaynu ognahay halkan colaadda aad ka furaysaan waxay ku salaysan tahay haddaad ka joogi waydaan waadna ka shallaayaysaan waayo iminka habar jeclo tallaabo xooggan aanan qaadin ee iminka shir u fadhiisatay ee iskugu timid ayaad ka gargariiraysaan marka waxaan leeyahay soo joog ninkii laga waayo soo jiif baa laga helaa oo waxaynu ognahay reer buuhoodlow taariikhdii horay ee cashirninagu dhigay mid ka daran inaad u baahantihiin waayo nin walba wuxuu bartay buu u baahan yahay nabadda waxaa god ku rida waa idinka maantana nabad baad baryaysaan marka waxaynu leenahay beelweynta habar jeclo ee shirtay ee iskugu timid a masiirkooda iyo deegaanadooda ka hadlayan waynu inugu taageersan nahay cid alla ciddii tallaabayn igu soo qaado inaad toban tallaabo hore u qaadaan taa marka halkaasi aan kaga tago horta ninkan aada arkaysaan waa abukar baanle farinteedan waxay si gaara ugu socotaa shacabka jamhuuriyadda somalilan waa ninka u n ka u fadhiyaa dowladda jaarka inu nahay federaalk ee soomaaliya warqad buu gudbiyey asagoo la kaashanaya niman isku soo aruursaday daarodism ee la leeyahay dacwad baa laga gudbinayaa madaxda qaaliga nagu ah sharafta leh oo ilaahay xismeeyey ee jamhuuriyadda somalilan haddaba abuukar baallahanaad arkaysaan wuxuu ku soo daray saleybanuur ahna guddoomiyaha golaha guurtida waxaynu u aragnaa in ay dad gaar ah ee bartilmaameydsanayaan laakiinse waxaa halkaa isdhigay waa siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka jamhuuriyadda somalilan in nimankii huganta ahaa ee isa soo bahaystay ee argagixisadana taageerayay inay maanta saleebaanuuroo ah guddoomiyaha golaha guurtida lagu daro kooxda la raadinayo

cidda cadow ku ahna waad garanaysaan oo maanta madaxda iyada ayaaba dacwad lagu soo oogayaa la leeyahaba dhibaatadaas bay geysteen madaxda iyada dhibaato may geysan ee laakiin waxay la dagaalamayeen argagixiso ku soo duushay jamhuuriyadda somalilan tusaalo nimanka argagixisada ah ee adduunkaoo dhan la dagaalamayso أيان أنا جن الله تجعل بيني أنا جن شعب لكن سوى حين لا تجعل أنا أرجع حسوا تصالها وحين يسوع قاضي ود أكتر معط إسرائيل والجسد دولي وأنا قرن شله أرجع حسوا كسر دوشي حتى بتشبوريت السومالي لأن

laakiinse annagao haddaynu nahay shacabka jamhuuriyadda somalilan wax kasta inaynu dibidda soo dhigno wax waajib muqaddasana saaran war waxaan leeyahay oon la dardaarmayaa shacabka jamhuuriyadda somalilan war heeldhaha kala daadsanaantiina weeyaan waxaa hugunta iyo argigixisada ee duulaan ugu soo qaaday somalilan waxaa maanta nimanka daarood ee waraaqooyin dhaaldheer qoray dee bal u fiirsado walaaqooyin dhaadheer qoray ee u nk u gudbiyey ee abuukar balla la hoos galay waxay ka arkeen kala daadsinaantiina haddaba waxaan leeyahay cid haba yaraatee dacwad wax lagaga qaadaayo ma jirto annaga somalilan baanala yrhahdaa qaran jira baynu nahay laakiin shacabka waxaan leeyahay idinkuna dadkan jooga dibadaha ee ka dambeeyey in somaliland weer lagu soo qada wa inaad dacwad ku oogtaan iyagoo maanta ah dambiiliyaal ayay ingiriiska tagaan ee maraykan tagaan idinkana waad ka aamisantihiin annagana rag iyaga ayaa u n ka la horgeynayaa marka waxaynu leenahay wada jirku waa waxa horumarka lagu gaaro dowladda soomaaliyana waxaynu leenahay abuukarbaalle وحوكوش قيا أمر كوزارة أريمه هدي نيكوزارد نين كوزارة أريمه هدي بدة كأنا وانين ما شرتنا مركو حلونا حس الشيخ محمود إن أضرالي كتهاي إن هذا كأهين وإن أرنكاس أد عبد يساء مركو حلونا رئيس مالنا اسكتو دوبنا ذي يده ومد اسكتو اسكت يده ومد عدو أنا كجاور